guud ahaan caalamka islaamka ayaa maanta oo kale sanad kasta laga xusaa munaasibadda dhalashada rasuulka calayhi afdalu salaatu wasalaam munaasibadda mawlidka nebiga oo ka mid ah munaasibadaha qaran ee dalkan jamhuuriyadda soomaaliland ayaa lagu qabtay goobo badan oo ka mid ah degmooyinka iyo gobollada dalka jamhuuriyadda soomaaliland magaalada hargeysa ee caasimadda dalka jamhuuriyadda soomaaliland ayaa lagu qabtay kulan diineed ballaaran oo lagu weyneynayo munaasibadda xuska dhalashada rasuulka munaasibaddan ayay ka soo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka dalka jamhuuriyadda soomaaliland cabdiraxmaan saylici madaxweyne ku-xigeenka hore ee dalka jamhuuriyadda soomaaliland axmed yuusuf yaasiin culimaadiinta dalka jamhuuriyadda soomaaliland xildhibaano aqoon-yahano iyo dadweyne kale oo tiro badan culimada iyo mas-uuliyiinta munaasibaddan ka hadashay ayaa ka warramay qiimaha weyn ee ay leedahay xuska iyo weyneynta dhalashada rasuulka ee ummadda islaamku ay ku muujinayaan weyneynta nebiga iyo jacaylka ay u hayaan calayhi afdalu salaatu wasalaam weliba caalamka islaamku waxay u dabaaldegaan si aada iyo aada u weyn oon xad lahayn inaguna insha allahu tacaala waxaan filayaa iyaynu ku dayan doonno caalamka islaamka u dabaaldegaya ixtifaalka rasuulka haddii ixtifaalka rasuulka la waayo taariikhdiisu ayr bay u dhammaanaysaa mawlidku wuxuu ka sheekeeyaa min dhalashadiisii ilaa intuu ka oofinayay khaaliqii abuuray bal haddaba nebi ilaahay ammaanay ammaanteennu waxbaynu ka helaynaa oo wax ka dambeeya majira waidakal calaa khuluqi alcadiim ilaahii abuurtay baa darajadiisa halkaa gaadhsiiyey caashi waxay tihi kaana khuluqul qur'aan kaana khuluquhu alqur'aan qur'aankuna waa mucjiso abadiya ah oo ilaa maalinta la duubayo adduunka taagan wey waxaan leeyahay runtii xafladeennan waxaa lagu tilmaami karaa min shacaair alislaam shacaairta islaamka muujinta islaamka ay ka mid noqonaysaa waayo rasuulkeenna maxamed sal allahu calayhi wasalam waa khaatim alambiyaai waalmursaliin ambiyadii baa ilaahay ku soo khatimay oo laa nebiya bacda nebi dambe oo kownkan imanayaa ma jiro kitaab samaawiya soo degaya dambe ma jiro kitaabka ilaahay u soo dejiyay rasuulkeenna iyo rasuulkeenna maxamed sal allahu calayhi wasalam ayaa kownka ilaahay ku soo khatimay buu yihi suudka iyo nashaatada dikriga loogu mabsuudaayo kuwa sidii musaylima kadaab aan weli ismuujin muslim biiska unbaa ka qada maanta oo kale muslim biiska unbaa ka qada maanta oo kale mustafa siduu uga fadilay boqor makhluuqiisa habeenkuna habeennada ka mudan noo muddaysanayaalla muwaxidiin naga dhigay iyo muuminka adeeca ebelada laga magan galo iyaan mahadinaynaay maqradii waxaan kaga baxay iyo meeriskii gabayga allah ayaa maqbuul looga yeel hilowga mawliidka muxubada udgoonaha rabbiow nagu macaashsii dee maanta waxa weeye halkii munaasibaddii ugu weyneed ee caasimadda lagu qabanayo nebiga calayhi afdalu salaatu wasalaam baa ka soo qayb galay farxad weyn bay ii tahay aniga dhammaantiin waxaynu ku hambalaynayaa maalintan munaasibadda ee ciidda ee xafladda mawlidunabiga runtii waxaan jeclaan lahaa in waddanka oo dhan xafladdan maanta lagu oogayo inay halkan ku sugnaan lahaayeen madaxdii qaranka laakiin halkan mar hadduu fadhiyo madaxweyne ku-xigeenkii jamhuuriyadda soomaaliland isagaa cid kastoo xukuumadda ama dowladda u sharci qaadayo halkan fadhiyaa muxuu ugu jawaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi almar'u maca man axabba qof walba cinda uu jeclaado ayuu micis ahaanaya marka walaalayaal nabigeenu wuxuu yidhi alaa laa iimaana liman laa maxabata low qofkii aan maxabo lahayn wax iimaana ma leh biayi munkarin biayi anaaqay waxaa intaa marka la kulmiyo waa layna faray saliga nebiga ammaantiisa waa layna faray weyniintiisa waa layna faray ilaahay baa kitaabkiisa inagu faray intaa marka lasoo ururiye meel laysugu keenee maalintuu dhashayna lagu beego maalintaa isagana qiimaha u ahay agtiisa rasuulka maxameda marka aynu kulminay xaaraan noqonaya walaalay ilaa khayrkii oo dhan baan kulminay ilaahayna horu inoo yidhi wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun nebi maxamed uu ka sheekeeyey oo dee waqtigu u munaasabeeyey markii dambena wuxuu yihi in mawliid la dhigaa waa bidco sheekhow soodigan maanta mawliid inoo dhigay ba baa la yidhi
ولا موليد كانت فهم سنيني إن هذا مناسبة النبي محمد كشيء كيس أيام موليد كنت أقصد قديسي ومن هو حبيبك قيمي سجارك يا قياس كرشرف جينا مرحبا نسير غاسدينا مرحبا inta iyo taqdiiminta nabiguna waa laga mamarmaan oo muhiim bay noo tahay inaynu taariikhda nabiga iyo fadligiisa iyo mucjisadkiisa iyo saligiisa iyo waxyaabaha khawaariqu caadadka aha in laga sheekeyo muhiim bay noo tahay waa laga mamarmaan نبيه صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه موالده وولده والناس أجمعين مدد كم مدد إلهي موه مين بو نبيه صلى الله عليه وسلم إلا نغضى مدد كتعل ولد كيسا يا والد كيسا يا دادك أولا ميستنا لما أنتود وحن لاحي قدين معي ومدرس ومالان شعائر النبي عليه الصلاة والسلام وريت أنا ما تكلم قنا معنوي لا كارشة وارك الساعة وخضم إلا حسين النبي عليه الصلاة والسلام وعلى وارك كسر نقضان بدون حتى نبي درس ما لنا هي إن حسين النبي نا يشعائر النبي بدون وعلى وارك يا أخي يا استوفي فكره خلطانيه علمه بحرية وعنين يرقين والعقل والنقاء حيثا يلين مضح وصلي وكراء هنا يوحو وحب معنه نوي يرانا ميرا كاني حفلة ديالا محول يرقين أرض نوي بجان حدين ما انت اللوي يرقين حفلة دين تلا يقيم على خير خلق الله نبينا عيسى السلام سبراء وانت نوشي سحي هنا ما انت كم من عظام أروح لاهي والحساب تتصارو اسكن بيسانا كوات حسك الحفلة حسنان الجوتان يحفظ ما انت انو جوغنو الحسن يو ايد كم وقت لبلا لبلا ون اسكن بيسانا اسكن بيسانا افرحوا بنا نسا دليو بصعبا لكيسا علمضو وحباراتي انو والبا ممبر كينو صارا النور عليه سوى ناقة النور شيء سام تطلعي تصاري بس الدين تين الصوبان سنا بنتي بدي نبغي نسيل الصوص صاري تاريخ زين رشيد سي انت ما كش ما كش كينيا ده علماء تاسو ما كش شيء سعد الله انا عبد الله هذا بس كنا بيجا قليان مو بالقليان ما استعمله ما لعبه ولا سد هذا ما فينا سبب وحكا خير بضلنا الإيمان بحسنه نبي الله محمد عليه الصلاة والسلام إنه مع بذلته إلهي سيابين نبيين إلهي نحبين أعوه لكي سوى الحسن السلام حسن كان نبيته حسن كان نبيته